iyadoo dhawaan u dhagax dhigay xarunta waaxda barwaaqo gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho cabdiraxmaan cumar cusmaan injineer yariisto ayaa waxaa jirtay caqabad hor istaagneyd bilaabashada dib u dhiska waaxda barwaaqo taa oo ahayd inay waddada si sharci darraha u degnaayeen dad shacaba agaasimaha howlaha guud ee gobolka banaadir mudane cabdifataax cumar xalane oo garab ka helaya maamulka degmada warta nabadda ayaa waxa ay dib u ballaarin ku sameeyeen waddada ay degnaayeen dadka shacabka iyagoo aan kala kulmin wax buuq ah amase waxna si loo meelmariyo amarkii kasoo baxay duqa magaalada muqdisho بسم الله الرحمن الرحيم قدوميها الدقمدة ورطة النبضة إيا كحيقين كذا وحن توقنا واحدة برواقو الدقمدة ورطة النبضة أنيقو فلونا إيا أمر كي قدوميها قول كبنات دي رحنا دوقة مقاردة مقدشو مدن عبد الرحمن عمر عثمان أو هيدن لبنائيو وددن إلى إيو حرونتو مدعتويدة تقيسة مرايسا إلا محمود حربي مرايسا واحدا دعال كوهايسا أو هيد قد الليح متر أه أو لقد دي سوايي واحدي سيسيش تي تي عني شرع الدران اللود دقنا أيان ما انتفوليني وان بنيني نظن قدوم إيه أمر كاقي وافوليني وانا بنيني وضادي هدان هاي هولها قودي قبل كبنادر وعاد نولا شقي مامل كدق مذا ورت النبضة وهجامين يس قدومية هدق مذا قدومية زينب يا واحدة يا دمان تلس كعيدن كبوليس كدق مذا وعن ربعين على ذو قف والباء وذا كتيرة جد عدد دقن عن كل شيء قلنا وعن بنان إن مجال هذا ودوين كذا وفر إن هدي له يدمو وإن جو أنت هاي دان هاي قبته ولا جودة قبل كه هنا فلنه amarka gudoomiyaha caasimadda hadii la aydmo gudoomiyadkii waa kaas waa hagaajinay waana bannaynay halkan kaliya kuma eke waaxdu ka bilowdaa ilaa madaxtooyo ayaan lug ku tagnay gudoomiye halkaas ayuu aan bannaynay guud ahaanteed waxaan rajaynaynaa in cid walba ee wada degan ay u noqoto mid ay kuwaana qaadato wadooyinka caasimadda ha la furo waa maasantiin oo tahay maalin sabti ah taariikhdu ay tahay 30 March waxaa halkan ay u nimaanay howlaheeni maalinlaha ahay ee maamul ahaan degmada iyadoo dib u dhiskii bilicdii magaalada Muqdisho dib u soo noqonayso anagoo dib u dhis ku wadnay xarumihii dowladda iyo danta guud sida waaxda afaraad oo dib u dhis ay ku socoto waxaa go'aansanay maadaama dib u dhiskii oo socdana in wadooyinkii loo furo dadka wadooyinka deganne u dirna fariimaha ku saabsan in wadooyinka ay furaan kana guuraan meelaha danta guud ee jidadka oo kale ay degan yihiin marka jidkani muddo dhowr sano ayuu saad u dhisnay alxamdulillaah saaka ay suurta gashay in dib loo furo waxaana ugu mahadcelinaynaa waaxda howlaha guud ee gobolka banaadir iyo gudoomiyaha gobolka banaadir iyo dhammaan intii nagala qayb qaadatay inaa dib u furno waddadaani oo muddo dhowr sano ay xirneyd waxaana intaas in kale u sheegayaa qolooyinka wadooyinka dagan inay kuwan toobaan inay ka guuraan wadooyinka waa maasan yihiin dhammaan asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh maamulka gobolka banaadir ayaa waxa uu mas-uuliyad weyn iska saaray dib u soo celinta muuqii qurxoonaa ee muqdisho waxayna arrintan imaanaysaa xilli maamulka gobolka banaadir ay ka go'antahay labaratanka bilaada caasimadaha kale ee caalamka cabdillaahi cabdirasaaq aadan casaani star tv muqdisho